وفت بلان هالكان يجي مادين ضافركا وضضا سرفيقا وضضا تريجي قراعة دي قلدقب تور دي بيسكو عرايزا هذا واحد صوبه خلنا دكت وزيركا هولها قود و دكت صوبه خلي ايان ان شاء الله ربا انا كسروي een dekedda iyo in uu kalmada ka yiraahdo dekedda iyo wuxuu ku arkay garacad ee ku soo wasiir maxamed raxiim gudoomiyaha degmada asmaa gudoomiyaha hay'adda wadooyinka gudoomiyaha wadaagsan ee tiimka ee maadka ama institute-ka cat saxaafadda asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu salaam kadib waxaanu joognaa garacad waxaanu u nimid safar shaqo waanu ku daahfuraynay mashruuca 3G-ga garacad gaalkac iyo guldogob ee wadada facility standing ama sahanka wadada lagu sameynayay mashruuca isaga halkaasaan kaga hadalnay warbixintiisa iyo xaaladiisa meesha maraysay shaqada kadib waxaan booqannay maantay oo booqasho ku nimid dekedda garacad runtii shaqo fiican ka socoto wax badan oo wanaagsanna la qabtay oo markii labaad aan imaado meeshaan meeshii maalinkaan ay joogtay maanta meeshii joogtay runtii aad bay u kala duwan tahay waxa dhammaaday phase 1-kii hadda waxaa loo gudbayaa phase 2 shaqada la qabtay oo ummadda Soomaaliyeed qabsatay oo dekedan ka socota runtii aad baan u bogaadinayaa tiimka oo wanaagsan iyo id kale oo ka qayb qaatay shaqo wanaagsan baa meeshaan ka socota runtiilaa waxay yeelatay waxay wadada cagsaadhay wadadii horumarka maanta waxaan wada furnay waddo in laami loo saaro dekedan isku xir lahayd gobollada deriska la ah dekediina waa taagannahay horumarkii marka bilowgiisii baan joognaa weli ma dhowan meel fiican baynu wax marsiinaynaa waxaan u baahanahay in inta uga sii dhowaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ku bishaaraynayaa dekedan waqti dhow insha allah in la intifaacsan doono aad iyo aad baa mahadsantiin.